السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا هل كان يواجهنا الكهجة ميديا كسر الوادي قط بدأ ورك الظهور وركنا نوح قوة وين قلاف علوس أو سوكل رح قال يوسير كنا يمدح وين كحجين كمامل كشبلن تليها أيضا كحسلين تقبل كجدو دولدو أي مقعودي أو دل كبد بادي هل بانا كترسن برلمان كسومالي لان أو تاجرين مدح وين محمد عبد الله فرماشو عبد الرحمن عبد الشكر ورسمة أو شجعي إن أي تقال كحجين هدي مدح قرن كسومالي أي مذكرين سماستان مدح وين قرقر أو لكل saraakiil boolis ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho raisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in madaxweynaha Djibouti uu doonayo inuu ka baxo heshiiska Eritrea iyo kooxda Hamas ee reer Falastiin oo gantaal ku weerartay Israa'il waagaag daawadiyaal waa 25ka bisha 2aad ee Febraayo sanadkuna waa 2020 u diyaar garoba warka muqalbaayaha meediyo inta ka faafasan wararka naga soo gaaraya gobolka Gado ayaa waxa ay sheegayaan in qilaaf culus uu soo kala dhex galay wasiirka amniga maamulka Jubaland Cabdirashid Jaran iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedkaasi Maxamuud Siid Aadan qilaafkan ayaa la sheegay inuu gaaray heerka ugu xuma waxaana la sheegay in wasiirka iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland ay ku sugteen inay gacanta isku la tagaan wararku waxa inta ku darayaan in qilaafkan uu sabab u yahay ka gadaal markii la sheegay in wasiirka amniga iyo madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Siid Aadan ay isku qilaafeen ciidamada maamulka Jubaland ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo gobolka Gado wararku waxa ay sheegayaan in wasiirka amniga uu dalbaday inuu weerar ku qaado ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Bardhaawo si meesha looga saaro ciidamada dawladda Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa la xaqiijiyay inuu ka soo horjeestay arintaasi wuxuuna sheegay inay samacquul ahayn in xilligan la weeraro ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay noqonayaan dambiilayaal madaxda maamulka Jubaland hadii ay weerar qaadaan wasiir Jaran ayaa la sheegay in warkaasi uu ka carooday isla markaana labada mas'uul ay xaaladu ka xumaatay waxaana la sheegay inay ku sugteen inay gacanta isku la tagaan sidoo kale waxa la sheegay in inqilaafka madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Siid Aadan iyo wasiirka amniga Jubaland oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan dawlad goboleedka Soomaaliya Jubaland inay soo bixeen odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexan gaar ahaan odayaasha Kagdhow waxaana la xusay in waawaan la kala dhaxdhigay labada mas'uul ugu guuldareystay madaxweyne ku xigeenka Jubaland ayaa waxa la sheegay inuu ku soo laabtay magaalada Bardhaawo isla markaana uu ka soo tagay wasiirka amniga Jubaland oo maalmahan uu la joogay wararka waxay soo kale sheegayaan in maanta uu ka bixi doono magaalada Bardhaawo una tagi doono magaalada Kismaayo wasiirka amniga maamulka Jubaland Cabdirashid Jaran ayaa waxa uu wadaa qorshayaal uu ku qaadayo dagaal isla markaana uu meesha uga saaray ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gado arintan ayaa waxay soo isbaxday ka gadaal markii madaxweynaha maamulka goboleedka Soomaaliya Jubaland Axmed Madobe uu dhoolo tus ciidan ka sameeyay degmada Dhoobley ee deegaanka hoos yimaada waxaana sidoo kale la arkay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe oo xiran dharka dariska ciidamada isla markaana ridaya qoriga loo yaqaan daba mishaarka ama daba jeexa kaas oo kasoo muuqday qalabka warbaahinta madaxweynaha maamulka goboleedka Soomaaliya Jubaland ayaa sidoo kale waxa la sheegay in magaalada Dhoobley ee gobolka Gado uu geeyay ciidamo aad u fara badan taas oo dadka qaarkood ay u fasirteen in maamulka Jubaland diyaar garoobeen dagaal ka dhana ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gado sidoo kale warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in maamulka Jubaland ay qaadi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo gobolka Jubada dhexe looga saarayo inta dawladda federaalka ee Soomaaliya aysan halkaasi qaban lama oga halka uu ku dambeyn doono qilaafka xilligan soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedka Soomaaliya Jubaland gaar ahaan wasiir Jaran iyo madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Siid Aadan dhinaca kale la taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gado ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ee magacowday Bakaal Koke ayaa waxa la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qarajiyo ciidamo ka tirsan ilaaladiisa ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen taliyaha inkastoo la sheegay inuu ka badbaaday wax dhibaataan ay soo gaarin laba askari oo la sheegay in falkan qarajinta ah ay sameyn rabeen ayaa la tilmaamay inay ka baxsadeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gado ee dawladdu ay magacowday Bakaal Koke lama oga ilaa haatan halka askartaasi ay galeen wararka qarkood waxay sheegayaan in askartan ay ka mid ahaayeen ciidamo hore uga soo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab halka warar kale oo aan la xaqiijin ay sheegayaan in ciidamadani ay ka tirsanaayeen ciidamada wasiir Jaran oo ay doonayeen inay qarajiyaan
تليها إذن كحسرين تقبل كجدو يا دولة الصومالية مقعودي بكال كوكا أرنتان أيا سيدوك لو حي عبسي ولا عكدة حبورتي سراكيش إذا ما الدولة الفدرالية الصومالية اللي جي قبل كجدو كواس أو كعبس قبا إنتو شو اللي قدلو وحنا سيدوك على شك وسوق على الحجلا إذا ما الدولة ده كواس ولا الشرين كبو حن إذا ما تابع حسن أحمد مدوبي وسير شرن سراكيش إذا ما الدولة ده كوسو كان قبل كجدو أيا واحد المامين إن أي كعبس قبان إن إذا ما دو أي توكتان حلبانا كترسن بارلمانك الصومالي لان ايا واحد تاغيرو اوموجيان مدحوينها جمهوريه فدرالكا الصوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو قار كمد حلبانادا الصومالي لان او لا هدليي ورباهينتا كان هدلي كلان غولها وكيلدا الصومالي لان اي كو يشين مغالده هرغيسا ايا waxay soo hadal qaadeen booqashadii dhawaan la filayay inuu ku tago madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale raali gelintii madaxweyne Farmaajo oo toddobaadkii hor u jeediyay deegaanka Soomaaliland qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka aqbaleen raali gelintaasi isla markaana madaxweyne Farmaajo aan dusha loo saari karin xasuuqii militariga Soomaaliya gaar ahaan dawladdi kacaanka ay ka geysatay deegaanka Soomaaliland حلبان عبد القادر شردي أي واحد وشجعي إن دبكي كرد عيد جنادا سوماليلان سنة كمركو هسديت نسديت دي إن أنتوش الله صار كريم مدحوين محمد عبد الله فرماتشو إسلام ركان على بعثات سي جيستين رشيم كي حلق على سيد ذلك كتشري حلبان عبد الرشيد شردي أي واحد وشجعي إن أي كأقبلين خال الجرينتي مدحوين محمد عبد الله فرماتشو وشجع دي شعب كرير سوماليلان وحون الشجعي إن سوماليلان لو جبه هي إن أي دنكو دقعتان خال الجرينتا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo gaatimid waxa uu xusay in la isdagaalo isla markaana hadii garowsho ay keenayn walaalaha koonfureed ay Soomaaliland ay ka garabi doonto booqashada ayuu waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan hadii uu yimaado madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo Soomaaliland ayaa ku kala dhaqaaqday arinta booqashada madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo la sheegay in lagu waday inuu tago toddobaadkii hore deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliland hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in dagaal ay qaadi doonaan hadii madaxda qaranka Soomaaliya ee hadda xilka haysa ay muddo korin sameystaan gudoomiyaha xisbiga wadajir ee mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in xilligan saasaanta muuqata ay u muuqato in madaxda qaranka Soomaaliya hal ama laba sano ay kororsan doonaan muddada xilhaynta waxa uu xusay in lagu kala tagi doono Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho hadii madaxda qaranka Soomaaliya aysan doorasho qaban soo hadalka u dhigay siyaasigan mucaaradka ee ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan waxa uu dhaliilaa dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan hoggaanka madaxda qaranka kuwaas oo ku tilmaamay inuu ku fashilmeen hoggaaminta shacabka iyo sidoo kale jiritaanka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan dhaliilaa dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed dhamaantood ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan haddii dastuurka Soomaaliya la tixgelin waado sidoo hadalka u dhigay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aaday xilli odayaasha iyo siyaasiinta beesha madulood ay ku shireen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in loo baahan yahay in dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ay yeeshaan xuquuq dastuuri ah oo ay ku yeeshaan qaranka Soomaaliya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya galmudug garabka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay taageerto Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho taliyaal loo magacaabay magaalooyin dhowr oo ay ka mid tahay Gaalkacyo Cadaado Dhuusamareeb Gurceel Mataman iyo deegaano kale ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho waxaana qaaday taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya waxa la sheegay in madaxweyne Qorqor uu soo dhaweeyay saraakiishaasi wuxuuna ku amray inay hawshooda gutaan isla markaana ay qabtaan shaqada qaranku igmaday madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafaadka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ay xalin doonaan isla markaana ay u mari doonaan wadiiqo wanaagsan sidoo hadalka u dhigay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ayaa waxa ka taagan dhibaato ka dhalatay arrimaha doorashooyinka waxaana galmudug xilligan ka jira ilaa iyo saddex madaxweyne kuwaas oo laba ka mid ah ay ku shaqeeyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug halka midka kale uu ku shaqeeyo magaalada Gaalkacyo iyo dhinaca koonfurta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug arinta galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa mid laga niyad jabay maadaama aysan jirin wax waawana oo la kala dhaxdhigay dhinacyada isku haya siyaasadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in laga cabsi qabo inuu ka baxo heshiiskii ee la tariyay iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Jabuuti
رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أبي أحمد أو رئيس السي أي بي بي سي ذا أيا وحا وحسي إن مدحوينها دلك جيبوتي إسماعيل عمر قيلي حل كان ودون يو إنشيس كاسو كبحو وحكو باقي إنشيس كي نبضى أي ودا قالين دولدها إثيوبيا إلى تري جيبوتي إن ماشي سلقاسي ودو إسلامر كان على العرق الرضين سيدو هذا الكودغي رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أيا وحا لشيغي إنو كوكو ليستي نبضى إنتا قبل كجيس كأفريكا كارهان أولاد دي كدح تاقنيد إلى تري جيبوتي إلى تري إثيوبيا يسيدو كلا ولا لينتا ودمفر بدون واي كمديين صوماليا إثيوبيا صوماليا iyo Eritrea iyo sidoo kale Djibouti iyo Eritrea Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu wadaa qorshe hadda wax leenayo khilaafka soo kala dhacay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Djibouti oo muddooyinka dambe la sheegay in khilaaf adag uu dhaxeeyay waa markii ugu horeysay Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia uu ka hadlo xiisadda u dhaxeysa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Djibouti ما شرط وحوار أو كسب حي دولة ده إلا ترية يجبوت أو كأدن انقلاب حقن حلقان وكده حشره وضمنتنا كوحدة غير فلسطين حماس اللي يراها أي وحي ورق أن تطلع كوكا ضي مجلة تلافيب اللي يراها إسرائيل ويركن وحاي الشيغان أفيان وحالي فلسطين إنه يقوى أرقوديين ويرحر لغسو قاضي للك غير فلسطين يسدوك للك سوريا كواس ويسو قاضين من الترق إسرائيل waxay sheegeen inay qasaar ku gaarsiyeen xarumo militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv isla markaana lagu dilay dhowr 10 askari sida hadalka u dhigeen warkii oo aad kala socoteen muqaal baahiyaha media waanaga intaas tan ay kula tindamayna madgalyo.